waxa ugu muhiimsan ee ay shacabka Soomaaliland sugayeen 37 sanadood ee ugu dambeeyay ayaa ahaa aqoonsi caalami ah oo ay ka helaan dunida midowday dadaal iyo dimuqraadiyad ayay la yimaadeen qorii isu dhiiba dawladihii ugu kala dambeeyay talada dalka muddada 37 sanadood Soomaaliya ayaa caqabad ku ahayd calanka tawxiidka haddaba Soomaaliland ma buuxisay shuruudihii wadan uu ku heli lahaa aqoonsi caalami ah صدح ضيمود ولقى هلاي اعتراف كسومالي لأن أيين وربحنتين إن كفر قينين. كوبي صدون صندود أي كم يضحي سومالي لأن سومالي يقولوا جاه من أي مجال دم مقدشو. هل كاي صدح يصدون صندود نهادين يسي مدح بناني دي دي أي كن سجال بقول يلحقن كيلو مثلا. وحاي بحس شروطه ودن مدح بنان وقونس عالمية هالثادين يه لوقا بحنا. وأيكو كتهاي ودن كوينو ليه حدود الله يقانو. waxa soo raacay intaas lacag iyo calan u gaar ah oo adduunka gaarka ga yahay inuu leeyahay waxa si loo eega 2024 wadanku inuu aqoonsi caalami ah helo goobta uu ku yaalo iyo sida uu caalamku ugu baahan yahay ee aan looga marmi karin oo hadii qasi qalalaasi ka dhaco ay u saameynayso dunida inteeda kale 37 sanadood siyaasadda qorii isu dhiibka iyo qorshaha arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa is soo taray وحسن الحقيقيه طلابه قول لليسي بشي كوبات كوديدي لباتن لباتن يا أفر مركي ومدحوين بيحي هشيس كي سفقرات لصحيح دي ديجي سودن كي توبية هشيس كان يا سومالي لان هدف كوبو ويناي كوب دلانيسا وها قونسي عالمية او اي دولة دي توبية سيسو انكستو اي عدو بضنكو يالطي اي دولة دكا عن وضي وحايا هاي طلابه قول لليسي او صدحي صدو سندود لوسو سمرهايي ilowreediyo xogaal helayso ayaa sheegaya sababta uu heshiiska muddada 6 bilood dib ugu dhacay in ay ahayd sidii loo heli lahaa wadamo xulufa ah oo ila shan ka kooban kuwaas oo afrikaan ah Itoobiya marka ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Soomaaliland iyaguna ka daba aqoonsada si ay talaabadan mid awood leh u noqoto oo caalamku ugu hoggaansamo dawlad madax bannaan inay Soomaaliland tahay oo adduunka ku soo biirtay tanina waxa ay noqonaysaa cadeynta koowaad ee muujinaysa in Soomaaliland ay 2024 noqonayso dawlad madax bannaan iyadoo hananaysa hadafkii ay u soo samraysay 37 sanadood lambar 2 marin biyoodka muhiimka ah ee ay Soomaaliland sii fulaalayso ee badda cas ayaa waqtigan xaadirka khasbaayo inay Soomaaliland hesho aqoonsi caalami ah maadaama halka aanay nabadgelyadeedu deganayn ayna ka mid tahay dawladaha loo daba fariisanayo marinkan adduunka muhiimka u ah nabadgelyadiisa wadaha caalamka ah iyo wadamada adduunka isu bidaaya ayaa si weyn u danaynaya marinbiyoodka badda cas in ay ku yeeshaan fariisimo military iyo sidoo oo kale inay ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa sugaan tanina waa cadayn kale oo ku muujinaysa Soomaaliland inay aqoonsi caalami ah helayso iyadoo ay u soo jiidayso goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taalo lambar 3 fashilka dawladda Soomaaliya ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa ah mid kale oo haatan muujinaysa in Soomaaliland ay aqoonsi caalami ah hesho iyadoo 37 sanadood ba caalamku ay ku dadaalayeen sidii ay cagaheeda isugu taagi lahayd hase yeeshee arrintaasi ay ku guuldareysteen iyadoo aanay haatan muuqan in loo sameeyo kala dambeyn iyo sidoo oo kale ismaamul iyadoo ay xaaladiisu noqotay jaantaar rugan iyo isdhexyaac waxaana haatan loo kala jajabiyey maamulo tiro badan oo midba uu midka kale diidan yahay wuusta uu caalamku ka qaatay Soomaaliyada fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa jaanis kale oo dahabiya u ah Soomaaliland oo xilliga kan ku khasbaya adduunka inay aqoonsi caalami ah hesho tanina waa cadayn kale oo muujinaysa 37 sanadood kadib inay Soomaaliland noqonayso dawlad aqoonsi caalami ah haysata tani oo ahayd hadafka ugu weyn ee ay shacabka Soomaaliland lahaayeen.